aan wanaagsan daawadeel ku soo dhawaada warka kooban ee wadaag TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida shirki u dhaxeeyay madaxda heer federaal ee ku maamul goboleedyada oo maalintii salaabad galay Turkiga oo lagu eedeeyay in si sharci darro ah u taageeray dawladda dhexe ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaali lamaheeda amaanka oo sheegay jubada hoose in xarakada Al-Shabaab ay kula dagaalameen sargaalna ay kaga dilin halka furashada dacwada madaniga ah oo laga joojiyay maxkamadda gobolka Banaadir faahfaahina ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Baladweyne Hiiraan Hirshabeelle kulan xalay ay wada qaateen madaxda Galmudug iyo Puntland iyo xaq dheeraad oo ka soo baxay kulankaasi dad hola shaqo ka dhaxwatay qaybaha hoose dhulka kana qodanayo god oo godkaasi ku soo duma dhimashay iyo waxyeelo ay ka soo gaartay dadkaasi warkii idinka ka imaanay wadaag TV daawadeel wanaagsan